waxaan halkan ka cadaynayaa runtii inaan jaadku cidna u xidhnayn nuxurka saxaafadan aan maanta ugu yeedhay waa intaa weyn. Jaadka cidna uma xidhna. Jaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha faraha badan leh ee dadka Soomaaliyeed quutaan, anuu quudkuma shaqa qaaday, ay quutaan ee ay damcaan inay dibadda kasoo dhoofiyaan. Bariis baan soo dhoofsanaa, galley waxaan soo dhoofsanaa, baasto digaagadaan soo dhoofsanaa, hadhow waxaan ku xigi doonaa moos iyo hilib hadhi in laynoo keeno. Wixii aan cunayna oo dhan waxaan dad damcay in dibadda looga keeno. Anigu ma odhan kara maanta bariisku hebel buu xidhan yahay, baastadan hilib kale u xidhanta, kaasina kaasu xidhan yahay ma odhan karno. Jaadkuna waa saasoo kale. Waxaa qofka Soomaaliyeed ee doonaya inuu ka ganacsado sida ganacsiyada kaleba ka ganacsada jaadka, waxaa looga baahan yahay inuu sharcigeeda soo maro keliya. Macnaheeduna yahay haddaad doonaysa inaad qaadka ama jaadka nibas uu yaqaan ka ganacsato, laysan baad soo ruqsadaad soo qaadani wasaaradda ganacsiga ku shaqada leh baad u tegi, ayagaa nidaamka ku akhriya doona waad soo qaadan, dabeetana jaadkeen. Arrinta kale ee aad mas-uul ka tahayna waxa weeye inaadan soo qarin. Jaad baa sitaa tidhaahdo, diyaaraddu jaad baa sitaa tidhaahdo, cid waliba ogaato jaad ina sido. Jaadkaasi markaa cashuurtiisa iyo arrimihiisa ugu talagasho si hufan oo hagaagsan aad halkaa u soo mariso, kastamka keento lagu cashuuro. Intaas baa lagaa rabaa, laysan soo qaado, qaadkana laga cashuuro, sida waxyaalaha kale aan u cashuurayno. Wax intaa dhaafsan oo muwaadin Soomaaliyeed lagaa doonayaa ma jirto. Adigu markaa ama diyaarad soo saar, ama dameer soo saar, ama awrkaa ku soo qaad, ama la soo lugay mid aad doonto sameeyo. Jaadku waa furan yahay meesha doonta ka soo qaad. Waxaana loo baahan yahay markaa nidaam baa laydinka baahayaa jaadka dadka ka baaya mushtarow, sida arrimaha kaleba waxaa idiin fiican inay ishabaysaan oo idinku ishagaajisaan. Kol haddaad wadan kale wax ka soo iibinaysaan, waxaa idiin fiicnaan lahayd, taasina waa arrin idinka idin taal weeye, waxaa idiin fiicnaan lahayd in ciddii doonaysa inay meesha tagto ay ishabeeyaan, ishagaajiyaan, oo iyaga oo wada socda ay meesha wax ka soo iibsadaan. Ayaa sicirkiini arrimihiin iyo negotiationkiinu waa dhib yaraanaya. Laakiin haddii jaantaa furan ay noqoto, jaantaa rogan, idana waa meedida kaydin taal weeye, annagu hadana idin caawin karana waa idin caawinaynaa. Haddii jaantaa rogan noqoto oo dad oo dhan xaggaa tagaan, qolada xaggaa joogta, markaa iyagaa noqonaya price makers, waxa la yidhahdo iyagaa odhanaya pricekaygu waa intaa, dabeetana waa idin u kala badino priceka cirka jooga, ayaa nimba wax soo qaada, nimba wax soo qaada, waa khasaari doontaa. Kolley iyo kolley haddii dibadda wax ka soo iibsanayso in nidaam lagu socdo, ayuban anagu idin la talinay waa seftaalo. Laakiin baa mushtarigu kama xaaransana inay waxay doonayaan ka ganacsadaan, maadaama asloonga waxaasi ay yihiin wax xalaal ku soo galay, xalaal ku socda, sharci lagu soo iibsaday, sharci lagu soo cashuuray. Intaasaan doonaya maanta inaan idin sheego. Ciddii doonaysa inay tafaasiil u baahan ama cabasho haysa, wasaaradda maaliyadda ee Shangaani baa iman karaan. Halkan committee baa ka samaysan, guddi baa ka samaysan, guddi khilaafaad wixii ah sharci ah xalilaysa. Cidna cid lagu qasbi maayo. Laakiin inta aan kuu soo sheegay haddii cid kuu diidaysa jirto, inta aan soo sheegay cid diidaysa haddii jirto, waa ku soo dhaweynaynaa halkan kaalay, ama wasaaradda gaadiidka u tag iyo diyaaradaha wasiir Omar, labadayaba diyaar baan u nahay inaan wixii annaga naga quseeya inaan kula xalilo muwaadin Soomaaliyeed. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa.
lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.